صاحبي أنا قصوا دوا البرامج كفرنسي وراك صومالي ذا أو إذا كجا إيمان يا استوديو هذا الحين مقالة الجمهور عاصمة الدولة الجولة كثير شغل وكل إياها وربهن تنسيتي أنت هو هذا كبر حيو برامج كعاب وح هل كان سوى تجرا إذا كلا سعودين دونا عن جوا ووكر على عدا وهي سهر عبد حسين سهر ودني خذوا بدأ أن يكوكو سوقد من دونا نوحا كم من خنا يا جرنا الحوت أو ميليشيات كوغا من أي دولة كبلد وين أي شيء إن دورشة بلد وين لوكو خبنا يو مرنا أن لا أرقضالين كرين مدحبين فرماجا ورخذها أخونسي كأهكا قدومين سفير كعصوبة بغرطوية السعودية حالضا أبارو آت أدران أيا كتاقن ديغان دور أهو كترسن ما ملك جبلان إيو ما ملك جبلان وشاعيي كراس توقسو رئيسة بارلمان كسوماليا ديغان دورشة دور منتهي جبلان حيليغاي دعيسو خدو بدا سيو كوة كلايات كود داوان دون تان ساحب بيال برامش كان حرانسي غررق سومالي دا اي او ديار غروبا يغيو انتا سيكا فاحفاسن وادكو مهاتسان تهي داوشة دادا انا نغو سو بيرتو وحل عقا كاغاما بحيسو كليه وحدو باهان تهي انا تفلو سارتو بوغن فيسبوك اما هات سبسكرايب دهدو جنال كين يوتيوب اديقو برتماميت سانيا سيتي سومالي تي في ان راديو لجانقات ورباهين تينا اوهل ورار اي برنامجيو اديقا كاهد ليا marka la isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal sida tordhac barnaamijkaad ku maqsheenba jirnaal xuduud iyo maleeshiyaad oo ku hoggaaminaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la arqaladeen kirin lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warbixin umurtaasi ku saabsan waxa ka waramay Cumar Guuxo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka degay saraakiil ciidan oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana qayb ka ahaa xuduudka dagaalka kula jiray ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ee ku sugan gobolka Hiiraan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku soo dhaweeyay saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoona intaasii kadib loo galbiyay qaybta nasiinada ee garoonka ee magaalada halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen xuduud warbaahinta la hadlay ugu horeen ayaa sheegay in magaalada Beledweyne lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya cid walba oo carqaladeynaysana laga hortagi doono waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xushmad leh aga dhacdaa gobolka Hiiraan waa in aan lagu dagaalamin buuqna uu ka dhacin waxaan u aadadka doorasho inay ka dhacdo gobolka gobolko dhan bay dan u tahay dadka isku dayaya marka inay carqaladeeyaan waxaas waxaan leeyahay ka fogaadaan yaan carqaladeyn doorashada wanaag iyo usluub iyo sicir kasnimo laha ku dhamaato جنرال محمد تهليل بيحي تليها عيدا كدولك حوق دلك سوماليات أيها دمان أمهد عليي عيد والباء وكغيب قادتي يسكو سودو بان شهد دولة فضر على كسوماليا يحوتك دقالك كوذي قبل كهيران إلا أمهد عليو ضدكي نالا شقيي إيو إن آن أمد أود عينه لبلا سكلي أوي أولا واحان كبلابها يا ولالك جنرال أبو كرور سمحود oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabadan furow ah asaga iyo walaalaha la socda saaxiibada la socda iyo intii aan ka soo tagnay waan xaq uga soo tagnayba waa mahadantihiin inaad nabada gobolka Hiiraan iyo midda ummada Soomaaliyeed ba aad furo u noqotaan waxaan kala u mahadcelinayaa Ilaahay baan u mahadcelinayaa mar walbana mahad iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummada yada garansiyay nawaafajiyay inaan qaadano waxaan u mahadcelinayaa masuuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyay oo la soo dhaweeyay wax nala qabtay anoon magacyadooda kala qaad qaadin aad baan ugu mahadcelinayaa Cumar Guux warbaahinta City aadad u maasan tahay guux madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada Saudiga oo u fadhin doona magaalada Muqdisho amaba Soomaaliya warbixintan oo dhameystiran waxaa si aan baqaadaya wariyaha Raaga Xasan Cumar madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka
kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirka cusub ee boqortooyada Saudi Arabia Mudane Ahmed bin Mohamed Al Muwalad. Tanjiraha Saudiga ee ay u soo magacaabtay Soomaaliya Mohamed bin Ahmed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaarsiiyay salaam iyo fariin muujinaysa ixtiraamka qarannimo iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taasoo ay u haysa Saudiga. Madaxweyne Mohamed Abdullahi Farmaajo ayaa u hambalyeeyay danjire Mohamed bin Ahmed xilka safiirnimo ee loo igmaday. Waxa uuna u rajeeyay in uu ku guuleysto matalaadda dalkiisa sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdirashiid Maxamed Xaanshi. Horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka boqortooyada Sacuudi Arabiya boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dambaalkaas oo ujeedadiisu ahaa sida ay Sacuudi Arabiya uga go'an tahay kor u qaadida iyo dardargelinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyay horumarka ay shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dawladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyay dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo amniga, iyo sida dawladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu uga mahadceliyay boqorka boqortooyada Saudi Arabia boqor Salmaan bin Cabdilcasiis sida uu ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ururada argagixisada ah. Ugu dambeyn, danjiraha cusub ee Saudi Arabia ay u soo magacowday Soomaaliya Mudane Ahmed bin Mohamed Salah waxa uu shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee loo muujiyey isagoo hoosta ka xariiqay in uu dadaal xoog leh ku bixin doono sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Faaga Xasan Umar, warbaahinta City. Xaalado abaar oo aad u daran ayaa xilligan laga soo sheegayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gado. Warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale Cumar Guux haynoo eego. Cunto mayla raaylam hamiga barini. Intaas inta ka dhatee labaatan hamiga afartan hamiga dhataa ka jarni. Xaalad abaareed oo aad u daran ayaa ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka sii daraya dadka ku sugan deegaanada qaar ee aanan soo bixin, kadib markii tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gado laga soo sheegay in dadkii qaar ay ka soo barakaceen, halka kuwa kalena ay ku adkeysanayaan inay sii joogaan. Waxgaradka iyo odayaasha deegaan lagu magacaabo Yurkud oo ka mid a deegaanada hoostaga gobolka Gado, gaar ahaana magaaladii Sagarbahaare, ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee halkaasi ka jirta ee ilaa iyo hadda ay sheegeen inaysan gaarin wax hay-ad ah ama gargaar ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulka Jubbaland oo ay hoostagaan. Sanadkan waxaa nagu dhacay abaaro aad u daran baa nagu dhacay. Yurkud waxay ka kooban tahay deegaan 38 tuulo ay ka kooban tahay. 38 tuuladii dadkii joogay waa soo qaxeen, waxay isugu imaadeen ceelka Yurkud. Shaashiin ma jiro, xoolo ma jiraan, xoolo geel booqaadka ari ilo waa laga soo tegey, geeli baa ku darsamay. Hooyada samafalka may ku codsadaane in dowladda federaalka Soomaaliyeed may ku codsadaane in si degdeg hormuud ah la deeri meeliyade. Haddii dhalluu hatuuna ka jarin geeka tumuyoonay toddobada ah, haddii sodoshe lahan deerna in waddankaasi walbadanka laagsamaayaan. Dowladda federaalka iyo hay-adaha kuwa maaliga ayaa kuwa kaleba in waxaan ka codsanaynaa in nala soo caawiyo. Dhibaato badan baa ka jirta. 30 tuulo ku soo barakacday ayagoo ayada markii hore yaal la beegtayneed yaa haddana 30 tuulo ku soo barakacday. Meel wax laga qabto waa garan weynay. Abaaraha Allaah riday, Allaah bixin kara, laakiin waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa gobolka Gado, hay-adaha ka shaqeeya kuwa maaliga ah, kuwa kalaba, inaadna soo gaaraan Yurkud, ay soo gaaraan.
dad badan ayaa qaarkood geeri ku mutaystay xoolihiina warkooda daa dadka ayaa ku dhow inay iyagii naftooda meel u waayaan kaliyana ma ahan Jubbaland halka ay dhibaatadu ka taagan tahay waxaase la mid ah maamulada Hirshabelle Galmudug Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gobolkiisa bokool xaalad bani aadnimo ay ka taagan tahay Umar Guurbaynta City maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay kuraasta ugu soo horeysa ee baarlamaanka Soomaaliya xilliga doorashadoodu ay dhicayso maadaama Jubbaland ay gaareen guddigii doorashooyinka warbixintan odhameystiran Zakariya Usmaan Cabdi ayaa siyan baxaday guddigii hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland ayaa shaaciyay jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah 14 kursi ee la shaaciyay 13 bisha 28 ee sanadkii ay soo dhaafnay 2021 guddiga ayaa shaaciyay 19 bisha oo maanta ay shaacin doonaan guddiga xulista ergada doorashada 6 kursi halka 20 bisha oo berita ah ay bilaabayaan qabashada ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta guddiga ayaa shaaciyay 22 bishan ay tababarayaan ergada doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sidoo kalena 23 bishan oo ku beegan maalinta axada ee todobaadka soo socda la qabanayo doorashada 6 kursi ee Jubbaland kasoo galaysa baarlamaanka Soomaaliya 6 kursi oo doorashadoodu ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kala ah kow hob ibar 28 oo ku fadhiya Cabdullaahi Maxamed Aadan Shaacir labo hob ibar 98 oo ku fadhiya Sheikh Nuur Maxamed Xasan oo mar soo noqday golihii wasiirada xukuumadii Xasan Cali Qeyre 3 hob 107 oo ay ku fadhiiso Xaabo Maxamed Aadan 4 hob 181 oo ku fadhiya Maxamed Nuur Iftiin Shambara 5 hob 114 oo horey ugu fadhiyay Cabdiqaadir Maxamed Xuseen 6 hob 120 oo hadda ku fadhiyo Cabdiqaadir Sheikh Cali Ibraahim Baqdaadi oo mar soo noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya maamulka Jubbaland ayaa laga yaabaa inuu noqdo maamulka xiga ee qabanaya doorashada golaha shacabka baarlamaanka kadib heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaran waxaana dhinaca kale xigi doona maamulada kale dalka sida Hirshabelle Galmudug iyo Puntland Zakariya Usmaan Cabdi Zakariya Soomaali Warbaahin City maamulka Soomaaliland ayaa wali raadinaya madax banaanida oo ay kaga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale warbixin umurtaasi ku saabsan Cumar Guux ayaa eegaya in ka badan 30 sano ayay juhdi ku bixinaysay sidii ay Soomaaliland u heli lahayd madax banaani ay Soomaaliya inteeda kale kaga go'do taasi oo ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo kuwa dibadda ku sugan ay la yaaban yihiin baarlamaanka UK ayaa ka yeeshay dood adag oo ku saabsaneed aqoonsiga Soomaaliland oo ka mid ah Soomaaliya iyadoona xildhibaanadii la horgeeyay mooshinkan la doonayay in madax bannaani loogu raadiyo Soomaaliland oo xildhibaanadii ka dooday ay meel adag ka istaageen xildhibaanada oo intooda badan aan goobjoog ahayn ayaa xildhibaan lagu magacaabo Gavin Williamson xildhibaanadii uu dooda horgeeyay waxay iska taageen meel fog taasi oo ah in aqoonsiga Soomaaliland ay ka go'an tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Gavin ayaa waxa uu baarlamaanka sharaxaad dheeraad ka siiyay horumarka Soomaaliland ay ku tilaabsatay gaar ahaan dhinacyada amniga dimuqraadiyadda isagoo weliba arrimo badan u daliishaday sababta uu u doonayo in UK Soomaaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan Victoria Grant Ford oo ah wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda UK ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas ayaa war ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay in dowladdeeda ay mowqif joogto ah ka taagan tahay arrimaha la xiriira darajada Soomaaliland wasiirka arrimaha Afrika ee dalka UK ayaa dhinaca kale tilmaamay in ay sii joogteen doonaan arrimaha dimuqraadiyadda amniga horumarka kala shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ayay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda UK Victoria Grant Ford Umar Guurbaynta City maamulka degmada Cadaado ayaa baaqyo kala duwan u diray shacabka deegaanada hoos yimaada degmadaasi oo xaalado abaareed oo aad u daran xilligan ay ka jiraan warbixintan oo dhameystiran Zakariya Soomaali ayaa siyan baqaadaya shacabka deegaanka Waad Galinsoor oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa loogu baaqay inay ka digtoonaadaan burburinta warbixinta laga dhisayo deegaankaasi
قدوميها دقمدا عدادو عبد الله عبد الرحمن حسين توتولي ايا شيقي ان مشروعيو بدن او لقو دقاح دقايا دقانا دا قار هستقا دقمدا سيحي تيرا دور جرع اي كوب هنقوبين بلسه لو باهن يهي ان لا إلال يوه ميلها شعب دقان اي كهل قران وحوال باقو دانتو دا مدبدا ايانا لدبجوغي او لفليي qasatan anaga cadaadada waxaan codsannay wasaaradda ka codsannay in loo hormariyo dhagax dhiga meesha loo hormariyo inaan noqoto wadgaliso wasiir adiga iyo tiimkaaga in kaga mahadcelinayna inaad naga aqbasheen ee anaguna waan ka soo baxnay waa naga u taagan shaqadii oo ku buleeda inaan bilowno wadeedna waxaa laga rabaa mashruucana inay ilaashadaan mashruucu haddii inta waqti la geliyo oo xoolo la geliyo oo hanti la geliyo oo la dhammaystiro aan la ilaalin oo dadka deegaanku inay iyagu leeyihiin aysan aaminin oo waxaan ayaga loo dhisay waxaan dadka dhisay iyo dawladda keentay iyo ciddii lacagta ku bixiday dadkaana u dhiseen reer wadeed wax ogaanaysiin mashruucaan adinkaa laynka rabaa inaad mas-uuliyaddiisa iyo inaad ilaashatiin wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha galmudug ayaa dhankiisa tilmaamay in mashruucyo dhowr ah oo kala duwan oo halkaasi laga hirgeliyey ay faa'iidooyin gooni ah u leeyihiin shacabka deegaanka dowladdu ka yimid haddana wuxuu ku wareegaa gacanta deegaanka wadgali sore iyo dadka degan mas-uuliyadda koowaad ayagaa iska lahaan doono ayagaa la rabaa inay maaragtay ay ka warqabaan ilaaliyaan sheega ah qaab balastic ah oo biyaha dhulka laga ilaalinaya inay si dhaqso ah oo milmaan ama biyaha dhulka u nuugaan haan iyo meelaha ay xoolaha ka cabaan oo dhan waa loo samayn doonaa keliyana maaha intaas in lagu keenaya mashaariic kale isu xiriiya hadda sheega mashaariic kale hadaba socoto oo ah xoolaha mashruuc biyo dhaamin ah ayaa laga daafuray deegaan hoostaga gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya kaasi oo wax badan ka bedeli doona nolosha dadka degan deegaankaasi warbixin umuurtaasi ku saabsan cumar guux ayaa eegaya musiibooyinka rabaaniga ah ee xilligan dalka ka jira waxaa barbar socda doorasho dadkeedu ay daruufaysan yihiin dantuna aysan dayn malyuumaadka ku baxaya doorashooyinka haddii waxoo dhan baahidooda aysan daboolin laba meelood hal meel ayay ka yaraynaysaa duruufaha xilligan ku geedaaman dhuusamareeb waxaa ka dhacaya doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya deegaano dhowr ah oo hoostaga xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an oo dadkii qaarkood ay ka soo barakaceen halka kuwa kale ee deegaanadooda ku suganna ay wajahayaan biyo la'aan baahsan iyadoo taasi laga duulayo waxaa deegaan lagu magacaabo jilib la heere ee bariga gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya laga xarig jiray mashruuc biyo loogu dhaaminayo dadka deegaanka mashruucu wuxuu socon doonaa insha allaahu guud ahaan wuxuu socon doonaa 8 bilood oo kasoo bilowday bishii diseembar 15-keedii oo si toosa u bilowday shaqadiisa ilaa iyo bisha 8-aad 14-keeda ayuu soconahayaa 2022 qaybta marka biyo dhaaminta mashruucu wuxuu aada xog u saari doonaa biyo dhaamin soconaysa 9 beri oo la doonahayo in lagu gaarsiiyo biyo qoysaska reer guuraaga ah oo biyo la'aanta ka cabanahaya inuu biyo gaarsiiyo iyadoo la rajaynahayo oo qorshuhu uu yahay inay 1643 booyadoo biyaha 9 beri gudahood in lagu gaarsiiyo qoysaska abaaruhu ay saameeyeen agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka galmudug iyo isku duwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedkaasi ayaa sheegay in mashruucan wax badan uu ka qaban doono biyo la'aanta baahsan ee halkaasi ka jirta 4,100 dad ku dhowaada oo abaartu ay saameysay oo nawaaxigaana ama gobolka mudug qeybihiisa ka mida baa biyo dhaamin loo sameynayaa waxaana u samaynaysaa wasaaradda biyaha iyo tamarta cid walbana amaba 15-kii qoys inta booyadood ay leeyihiin waa 2 booyadood baan u garanhayaa 30-kii beri waa mashruuc yimid xilligii loo baahnaa intaasa muhiim noo ah mashruuc xilligii loo baahnaa yimid bisha 3-aad ama bisha 2-aad markay dhammaato oo dadku xaaladiisu adkaato wixii yimaadaa waxba badan nooma galaan laakiin kan wuxuu noo galaa inaan roob inta laga gaaraay dadku ay ku sii socdaan si macquulaho oo la kaabo dad kale qof markuu dhaco ha la kiciyo iyo markuu socdo ha la kaabo way kala fiican waxaan rajaynaynaa 3-daas bilood in biyo dhaamin saaro socon doonto sida hadda aan isla aragnana waa dhaanka iyo afcabaalka cumar guuxur baahinta city
taliska booliska gobolka Bari ayaa shacabka gobolkaasi kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga deegaankaasi. Warbixintan oo dhameystiran waxaa sii anbaqaadaya wariyahayga Zeki Soomaali. Shir weynaha dhalinyarada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka furmay gudaha magaaladaasi, waxaana ka qaybgalay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaanshaalna Sare Cabduqaadir Jaamac Dir, waxaana ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Budlaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliska. Dhammaan xubnaha ka qaybgalay kulanka ayaa dhalinyarada magaalada ku booriyay inay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada si looga fogaado dhibaatooyinka marar badan ka dhacday magaalada. Qofku markuu dhalinyaro yahay waxa uu joogaa xilliga uu dal iyo deegaan iyo naftiisaba horumarin lahaa. Dadaal badan baa laga rabaa dhalinyarada inay dadaasho isxilqaamaan oo ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada. Dhalinyaro hormuud waxa u ah inay amniga ka shaqeeyaan. Waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in la helo dad wanaagga kan doonaya oo raba iyagu inay hormariyaan oo beddelaan. Wanaagga marka dadkii rabay la iska heli maayo, si tartiiba la isagama helayo. Waxaan soo jeedinayaa marka dhalinyarada aqoonyahanka ah gobolka Bari inay noqdaan kuwa bulshada ku wacyigeliya horumarka iyo maxaan ku jiraa iskaashigiisa, sababtoo ah wanaagga haddii aan bulshada la gelin oo laga dhaadhicin oo siday u shaqayn lahaayeen lagala shaqayn oo aan loo samayn maxaan ku iraahday hab ay u wada shaqeeyaan, macno badan ama cid badan u qareenta la heli maayo. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay dhalinyarta aqoonyahanka ah ee gobolka Bari ha samaysteen hab ay bulshada ku wacyigeliyaan, ay wanaagga ugu tilmaamaan iyo Bari ay wanaagga ugu tilmaamaan. Taas ay waxay ku gaari karaan horumar iyo guul. Waxaan rabaa inaan taabto amniga wuxuu ka mid yahay, hadda horumarku ka mid yahay. Horumar sidiisaba lama helayo haddaan amni la helin. Marka waxaan rabnaa inaan cadayno inaan diyaar u nahay ka wada shaqaynta amniga, ka gaar ahaan aqoonyahanka. Waxaan aaminsanahay amniga inay ku soo siyaadin karaan xirfado tiro badan. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno inaan diyaar. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City. Gudahan intaasi waxaan ku soo afmeereynaa barnaamijka Xuraansiga Wararka Soomaalida oo aad ka daawanayseen warbaahinta City xarunteeda koowaad ee magaalada Jowhar caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaad la socoteen barnaamijka Caawa inta uu hawada ka baxayo, waxaa halkan si toosa idinkala socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah iyo Sahro Cabdi Xuseen. Sahro Wadani, dhanka kaamirada waxaa ka qaabaynayay saaxiibkay Mahad Arkay. Farsamada waa Cumar Guux. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan ku wada xigana sidaa iyo nabadgelyo.